cumar bnu khadaab radi allahu canhu gabdhaha markuu ka waramayey cali bin abi aalib uu ahaa gabdhaha markuu ka waramayey wuxuu ihi gabdhuhu waa saddex muminad gabadh waa gabadh muminada muslimada hoggaansan oo ilaahay u hoggaansan cafiifada oo dhowrsoon hayina dabacsan layinatun oo aad u dhibranaysa wax walba gabadh hayina muiica wey ninkayga adeecaysa layinatun oo dabacsan zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkayga u kaalmaysa buu yii waxay ku tidhahdaa xaaladan adaga maanta nala soo daristay waan ka baxaynaa insha allah waan ka baxaynaa adkayso u dhabar aday waxa yar u dhiibtay u yaryaray isagee qalbiga iyo niyadda u dhisi waxay leedahay war waa adduunya waxaan ina adduunyadu ku qaadane meeshaan u socono waa aakhire imtixaanka adduunyadu u dhammaadaaye sabir bay leedahay ninkeeda mid waa taa buu midda labaad waa weel buu waa weel xaggana wax ka cuni xaggana waa kaaga dhali buu xaggana waxbaad ka siin calooshana ilmay kuugu qaali dadna ubadka un bay korin buu waxtar kale male buu midna wuxuu ihi waa ghillun qumal ghillun qumal ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn ninka xabsi marka ninka berigan xabsiyaa jira berigaa ninka lasoo xadhay baa layidhi afarta adin baa laga xidhayay geed baa lahoos dhigayay timaha ku bixi jiray injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay way dareeri jirtay markaa gacan uu injirtaa iskaga qabto uu iska dila ma haysto maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi halkaabay ka cuni halkaabay ka cuni halkaabay ka cuni wuxuu ihi dumarka qaar wuxuu ihi waa qillun qumal waa injirtaa ninka maxbuuska dul fadhido gacan uu iskaga qabtana uuna lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu kii ilaahay adduunka cadaab ula doono ilahay qoorta u sudhaa buu waa naag iga tag kaa tegi mayso naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso naa ubadka kori ma korinayso naa aqalka fadhi ma fadhiyayso naa ilaahay ka baq ilaahay ka baqi mayso naa sidan iska daa iska dayni mayso naa iga tag kaa tegi maayo naa nabad ku joogi nabad ku joogi mayso mithaalkaasuu ka bixiyay cali bin abi aalib dumarka kole gabdhaheenu insha allah waa kuwa wanaagsan insha allah dhahda ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad ilaahay ku xidhan muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa oo gurigeeda aan ka baxayn oo wixii ninkeeda ilaahay u soo dhiib halkaa bismilla ku leh cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa ma aha inaad dadka kale ma aha waxaa la doonayaad wax ka qarsato macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsato inaa haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso baahidaada ilaahay u sheego gabadh hayina muiica wey ninkayga adeecaysa layinatun oo dabacsan zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkayga u kaalmaysa buu waxay ku tidhahdaa xaaladan adaga maanta nala soo daristay waan ka baxaynaa insha allah waan ka baxaynaa adkayso u dhabar aday waxa yar u dhiibtay u yaryaray isagee qalbiga iyo niyadda u dhisi waxay leedahay war waa adduunya waxaan ina adduunyadu ku qaadane meeshaan u socono waa aakhire imtixaanka adduunyadu u dhammaadaaye sabir bay leedahay ninkeeda mid waa taa buu midda labaad waa weel buu waa weel xaggana wax ka cuni xaggana way kaaga dhali buu xaggana waxbaad ka siin calooshana ilmay kuugu qaali dadna ubadka un bay korin buu waxtar kale male buu midna wuxuu ihi waa ghillun qumal ghillun qumal ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn ninka xabsi marka ninka berigan xabsiyaa jira berigaa ninka lasoo xadhay baa layidhi afarta adin baa laga xidhayay geed baa lahoos dhigayay timaha ku bixi jiray injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay way dareeri jirtay markaa gacan uu injirtaa iskaga qabto uu iska dila ma haysto maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi halkaabay ka cuni halkaabay ka cuni halkaabay ka cuni wuxuu ihi dumarka qaar wuxuu ihi waa qillun qumal waa injirtaa ninka maxbuuska dul fadhido
gacan uu iskaga qabtana uuna lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii ilaahay adduunka cadaab uula doono ilaahay qoorta usoo dhaaf buu. Waa naag iga tag, kaa tagi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa ilaahay ka baq ilaahay ka baqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga tag kaa tagi maayo, naa nabad ku joogi nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyay Cali bin Abi Talib dumar. Kole gabdhaheenu insha allah waa kuwa wanaagsan insha allah dhahda, ila way nala dhegaysanayaan iyaguna khayrka mogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda ilaahay u soo dhiib halkaa bismilla ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Maaha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya wax ka qarsato, macallinkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsato, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada ilaahay u sheego. Hayyinatun wa gabadh dabacsan, layyinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeega la soo darsana ninkeega garab u noqotaa, inaad ka baxayna ilaahay baan haysanaa hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, allah u naxariistay buu nebigu yihi, ninkee ninka habeen salaatay leylka u kacay xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey, gabadha mu'minada iyadana habeenka salaata leylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana allah u naxariista buu rasuulku yihi. Ducada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam maaha duca sabaqat ha moodin inay socotay ha moodin, qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaas way ku dhacaysaa. Lidalika mujtamac wanaagsan allah inaga dhigo, amin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa? Marka waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamac wanaagsan. Imika dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso wadooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida bildhinada loo dhiso, sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira, laakiin bini aadanka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidalika u fiirso wadan walba madaxda markay doorasho ay galayaan, waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan, dalkan dhisi, dalkan dhisayna horumar. Maxaan ka qabanaya dalka? Wadooyin baan nii samayna. Maxaa ka qaban? Wadankao dhan baan nadiifin. Maxaad ka qaban? Tacliintaan kor u qaadi. Maxaad ka qaban? Dhakhtaradan bilaash ka dhigi. Maxaad ka qaban? Shaqo abuur baan samayn. Maxaad ka qaban? Faqriga saboolnimadan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen? Dadku siday ku hagaagi lahayen maa ka shaqayn? Ma maqasheen? Samicta? ما جرى لا مسلم ولا غير مسلم دات كان هجاجين مجتمعنا لايد دورنا يا مجتمع بنتو اي كوبا انت هي ويان مجتمعنا كود دالا يا سدير رشاق يلا نقول لها يا لين مدح وصلاله ولي ما غشاه لماذا محيو روايين لان فرسمه ما هيان يكون waa fanni cajiiba. Fanniga waxaa iska leh alambiya calayhim asalaam uma atbaac alambiyaa baa iska leh dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen, cid kale fanniga ma leh. Ila nebiyada u fiirso, nebi baa adduunka iman, dadka wada been sheegaya buu iman, dad buu wuxuu soo saaraya dad run sheegayaala, dadka wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari, dad wada khawanu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali, dad wada ammaanadu ka soo dhex saari, dad wada jahliga oo jahaluu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali, dad wada culumu ka soo saari, dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari, dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. maxaa bedelaya markaa dadku hagaajinaya
شريعه iyo diinta nabiyadu ay la imanayaan ayaa dadku markaa ku hagaagaan ga nabiga la soo diray waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nabiga ilaahay u soo dhiibay dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya halka maanta aan leenahay wadalka ayaan hagaajinaynaa waxa ka awlaysan in la yiraahdo dadkan hagaajinayna alladiina imakannaahum fil ardiha maxay samaynayaan aqaamu salaata waatuu zakaata waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur ummad ay isticmaar u dullaysanayay markaan ka qaadnaba ilaahay isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaane dulmigii lagu hayay aan ka qaadnaba ilaahay yidhi maxay qabanayaan u horreysa laga rabaa inay qabtaan salaaddii oogayaan baa ilaahay zakaday la imanayaanay bixinayaan salaaddu waa xaqi ilaahay zakaduna waa maxay waa xuquuq alcibaad weeyaano dadka waddankaa ku nool aqniyadooda oo keliya haddii zakada laga qaado masaakiintooda lagu celiyo qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo dadku wada aqniya wada maalqaba may noqonayaan waa faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay waa zakada munkarka waxaa lagu suuliyaa munkarka iyo faxshaaga waa salaada marka la ogo ina asalaata tanhaa can ilfaxshaahi waalmunkar waxa xun akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee ilaahay ee bini aadamkuba aysan raalli ka ahayn waxaa lagu suuliyaa waa salaada aqaamu salaata ummad haddii ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka ilaahay uu dejiyo tamkiiniyo shaqada ugu horraysay qabanayaan baa ilaahay yidhi salaadday oogayaan oo salaaddu maxay suulinaysaa salaaddu munkarkaee faxshaagay suulinaysaa waxaa kalay la imanayaan zakaday bixinayaan baa ilaahay yidhi zakadu maxay la dagaalamaysaan saboolnimaday la dagaalamaysaan qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo amaruu bilmacruuf fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galaya weeyaan macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa ilaahay yidhi munkarka caalamka socda maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosni muuse una soo galay yaa uyna soo galay gaala inooma iman laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan gaal bay ku dayanayaan mid baa yidhi maalin dhexdaay dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen waxaan yidhi war kuwan magaalada aanu lama yaabo waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi mii baan tegay waa dhaweyto geeljire waxaan arkay dhafoorka xiira geeljire xaguu ka arkay balaayada gacantan ku sida nagu ka arkay sharkeedu badan yahay kii magaalo jooga markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga jooga oo dhanka xiirta idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi mid suudaaniya ayaa mid kaloo suudaaniya u yeedhayay yaa nuur yaa nuur magaciisa nuur baa la yidhahdaa marka mid masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay nuur nuur ninka magaca leh malaha warin adigaba kaacab mid madowba soo baxay markaasi nuurkiinu ma kanaa buu yidhi haa kan hadduu nuurkiinu yahay dalaabkiinu waa sideeyu mugdigiinu waa sideeyu waxaan ka wadaa geeljiraheenii hadduu dhinacaa xiirtay maxaa rea magaalka la yaabaynaa maanta mujtamaci waa la bedelay maxaa lagugu bedelay laana islaax kama shaqaynaysa kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayr ku gaadho maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali saalix baad arkaysaa nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukadaa laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin ma dhacdo ma dhacdo way dhacdo waa halka maanta waalidadii aabba iyo hooyo way ooyayaan waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay noogu duceeya bay leeyihiin dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka muusa calayhi salaam wa ciisa wa muusa wa haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan laakiin labada waalid iyaku inay nebi ibraahim iyo nebi maxamed u ekaadaan diyaaru ma ah sidii ismaaciil aabbihii u adeecay yaa abati ifcal maa tu'mar nebi ibraahim markuu berta la dulbaxay inankiisa gowrac baa lagu yidhi soo mahayn ula dulbaxay markaas
يا بني إني أرى في المنام وحكم منام أنوك برين أيام حد أرن لهي. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. أب أمرك إلهي بوحي بكي أبه هو يدي وحير ربتا إنه الميق إسماعيل وكلا إنه النقضاء لكن لبدا والد إبراهيم وكلا إنه النقضاء ردي أرمى إسماعيل إبراهيم بعد الله إسماعيل هاجر تربية ديس يا تربية دي يا تربية دي إسماعيل هاجر تربية ديس هاجرته واتي إلا ذكر كل لقاك دقاق نكية دو كتري إبراهيم ومهالك ما نوقر تونك غيرت كيسا ها ما أمر إلهي با ها إلهي نمد يا عيسى قال نقول فلان صعب كتري تابع إسماعيل لشيء إسلام دريقة وريقة سو مقاحي كشخي نيسا أما جادي بي نيسا إسماعيل وكلا دلي ميسي وقوم تو جادي بي نسمحي دلي فنمحي دلي دي كو صباح دي جبن أي دلي إلا يدا بارت جاتك يدا يبين سنة نتبع مالين يدي إنا كيسي بكوري أبو هو يدا iyo walaalaha dhamaan waxay leeyihiin been badan waa been badan in kanay been badan ka dhama ku wareebse beenta iska daa markaas waxa haya waay dadda ma baanu sheegay maayo wa ku yar hooyadii ma baanu sheegay walaalii ma baanu sheegay reer ka dhama been ku school ma tago meel been oo odaygii ba markaa odayaal saaxiibad iyo u yimiday yiraa oo arko waxa uu kullay odayaashan aabahay bay u socdaane aabana wakiir rabay inuu sii saaxdee bal u yar markaas uu aabo odagii hebel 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 baal baabka soo ku soo dhaweey kulli aday ku socdaan maxaa uu hurda ku dhabuuday macallinku marka waayo macallinka xaafad waayo waa aabaha kii yaraa bay bal filim ku dhigay aabahay ruwaad uu sameynayaa guud anigina been daab uu leeyahay isagina been buu madda kula dhaqmayaa mujtamaac nuucaas ka warama مجتمع هجاج سن وحكو كيني كرنا هذا هو هجاج أبوها هجاج هو يدها هجاجته هذا اللي بدأ هجاجان بعلم دليهين إلهي عز وجل وقادر إن أبط كقوة هجاجين أضم دحوم هذا الله بس فرهم يسميين ميين إن بقول كي بقول أبط كأكو قوة توسان هكو تلاقيين لأن السنة إلهي بعالم كسعة السنة إلهي وامعي إن إن فعناته إن أي إن أي نفعنا إن دبعت في عناته إن دبعت ليدته إن دقال هشو إن فقر يا صبر كل نولاته إن عثمان قبته إن أي بوكوته من هذيك كو خدمة يو من هذيك واد كورسود هاي سيد فرتنجر إلى أي مكوا حال هلا يدوك هنا كله هو يدي يا أبهاي حق ما كله حق يجي قصية وحق تقول هذا محيي هاي درير بان بورسنة بيل كهلا يسيو ورما هذا بيل لو سين مش هذا بيل ده قصير لها waa maskaxda dhalinyarada ee qaar ku ku fikiraysa maanta afartan jir baad arkaysaa soddon jir ilaahay imiga ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabahay xaq baa kula xaqiga aniga haysiya oo masaarif ay qoraan mujtamaac wanaagsan baa la rabaa inaan sameyno seen ku sameynaynaa waa inaan diin ka shaqeyno aayadda qur-aanka la rabaa in lagu dhaqmo alladiina in makannahum fil ardi aqaamu ssalaata wa aatu zakaata وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وآيات علماء غير هذا حتى الدولة الإسلامة أو شريعة الإسلام قد طبق إيسا هذي دلا تيت ما دنا دين تي لقى شغل لقى تي ما يو والله ولا شغل دين أمر بالمعروف دعوة للدين ما يبي كلين حتى الدولة الإسلامية هذي تي ما بنص هذه الآية كمجتمع ونكسن وين كشغل ندين نبي جنو صلى الله عليه وسلم ضد نعيب ونبي قد حميدي ضد ضدك الدنيا كنا لدن أيك عودي بالإسلام بهين عرب حتى الدنيا أنت كلا ولا قوم يسنا جاي يك لما قوم يسنا جاي وايم حالا قوم يسنا لولك هو قبر ملح وبيال ملح دولة وين ماها وحول دقته قيل لي لولك هو صحراء أبو بدن يحي قبائل ويسكعنا ضدك نوع عاصة حابل لك قوم يسنا فرس يا الروم انت كلا ادوك غوميسنين جزيره العرب وابا الاسكي حيي انو سو قخينا انو سو تلابينا دد ما هنا وا دوغاك با لو يقان ان دوغاك يي ددكي نوع عاسها
ayaa nabiyullaahi muhammad calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka soo dhex saaray dadkaas 23 sano nebigu markuu dhex joogay dad nuuceeya noqdeen bay kula tahay arxamu ummatii biummatii abaabakar buu nebigu ummadayda ninka ugu naxariista badan waa abuubakar ninka ummadayda amarka ilaahay ku kakane ku adag waa cumar ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa cusmaan ummadayda ninka cilmiga xagga xukunridista ugu yaqaana waa cali ummadayda haddii aamiin uu ku jiro nin aamina aaminka ummadaydu waa abaa cubayda buu rasuulku yihi abuu mucaawiya buu nebigu waa ninka ummadda ugu dulqaad badan dulqaad abuu dar maa adallat alkhadaraa walaa aqallat alghabaraa samaduna ma hadhaynin dhulkuna ma qaadin nin abuu dar ka rusheeg badan buu rasuulku yihi waa ninka noloshii nebi maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey si kasta adduunyo u timaado zamankii mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday zamankii cusmaan cilm alxalaal wacilm alxaraam ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal waalxaraam waa mucaad binu jabal buu rasuulku yihi geesinimo baraa binu maalik buu nebigu sheegay iyo khaalid binu waliid geesi deeqsinimo cabdiraxmaan bin cawf 500 awro usoo gasho badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer madiina naga iibi kan intaa igu sii buu leeyahay cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may intaa in ka badan baa ku haysta ku kala yimido intaa ku qaado intaa in ka badan baa ku haysta ku kala yimido intaa ku qaado intaa in ka badan baa ku haysta waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi waa ku heli buudi waan haystaa mid igaga qaadanaya waa kuma waa allah fuqarada masaakiinta madiina kuna lu qaybiyey buu jambaqoloaw cafaaf haddaad cafaaf u baahatana fadaala binu cubayd eeg rabiicata binu kacab eeg iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen markay dadka hor joogaanna way dhoola cadaynayeen markay ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen baahimaba sheeganayaanba cilm alxadiis ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga abu hureyra ayuu ahaa afka nebi maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba dadka noocaas yaa soo saaray kula tahay nebigeena maxamed sal alla slam dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadkii adduunyada ugu ammaanada fiican dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadkii adduunyada ugu naxariista badan dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadkii adduunyada ugu rusheega badan dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen dadkii ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadkii adduunyada ugu qanisan bay noqdeen dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen dadkii adduunka ugu cilmi badan ilaa annoo nebiga ka shaqeeyey sal allahu alayhi wasalam marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn inaan ka shaqaynaa dadku maxay ku hagaagaan dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culimmadu leeyihiin waa dacwad dadka in xagga ilaahay loogu yeedho masaajidda loogu yeedho aakhirada loo jeediyo ilaahay caadamadiisa laga dhaadhiciyo iyo in qofka bini aadamka diinta la baro addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin haddaan doonno diintu inay fidana dacwaddaa u sababa haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotana waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa labadaana ma kala maarmaan dacwadduna cilmiga kama maaranto cilmiguna dacwadda kama maaranto insha allah dhahda yaa u diyaar inuu labada ka shaqeeyo inuu dacwadda u baxo quruushka baxa waad islaaxi halkanaad ka islaaxi ilaahay baad u dhowaan dad badan oo lunsanna ilaahay sababtaad u ku soo hadayn dad badan addaalu cala alkhayri kafaacilihi dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa marka jamacaddu u tagaan ilaahay toobadda waafajiya insha allah ayaa u diyaara marka inuu waqtigiisa diinta ku bixiyo 4 bilood 4 cisho 2 bilood intaad karaysaan insha allah dhahda ya wayakuna dacwadda way wadayaan walmuminuuna walmuminaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna usradda dhanba markay usrad la samaynayo
shaqada ugu horeysa isku kaalmaysanayaan baa ilaahay yidhi waana diinta ka shaqeeyaan reer marka la dhisaayo maqsuudku ma aha inay shahwadooda gutaan keliya maqsuudka zawaajka waa inaan fahmnaa usuradu wanaagsan hadafka loo samaynay waxa weeyaan waa inay waxtar ummadda u yeeshaan maxaad ummadda wax ugu taraysaa marka dadka wanaagga far xumaha dadka laga reebayaa salaadday oogayaan zakaday la imanayaan wanaagga ilaahay rasuulkiisa ay adeecayaan duulka sidaa yeela ayaa ilaahay u naxariistaa baa ilaahay qur-aanka ku yidhi waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada waxaan habeenay maalin raadinayaa kooban ka isticmaalo isla markaan aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda talow halkeen ka hela ma ku haysataa cabashadan oo kale haddaba waxaan ku hayaa channelka warbaahinta nolosha islaamka oo ah tv dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda kaas oo aad kala soconayso barta youtube-ka youtube-ka waxaad ku qortaa warbaahinta nolosha islaamka waxaa kuu soo baxaya channelka warbaahinta nolosha islaamka ku sii dhufo waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan 30 qol oo ay ku kaysan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya khayrka ka faa'iidayso siina gaadhsi walaalkaaga islaamka ballanteenna waa warbaahinta nolosha islaamka ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ee cilmiga shareecada islaamka ugu kaalay markaska xifdul qur-aan online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka higaada iyo culumta shareecada islaamka wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda ballanteenna waa markas xifdul qur-aan online